قلبنا بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود هذا ومركل يمقال كله مقال كم هو سوق شراء قصة يدرجلنا سوق شراء هذا ولا هيدمو وحنا ندرجلنا وياه يقولي بقى تدك جور سنة يا أما دل أو دل يرضى ما ويلها أما قبلها هذا أيوة ما ندرجلنا وياه قصة نوع معرفتي ونقدم بعد إن شاء الله هذا ولا هيدمو قبل يويل قفك جور سنة وحنا لا يهاي جور كأد جور سنة سو حنا قدو جور إيوالد كأجرالي كيهين حدي ويلي هو أما قبل يهاي especially قبلها أو درا وأي قبله حد قفك أو كيرانا وأيضا قفك المهل لو تجي وأيضا لقيا بويلك شلا هدو أنت ويل تحتك أو كوردي أو جورسدو مت يأسوق نوع كلا وجون لكن مركولي بيرفض أرك إنه كم بحوس كتر ولا لقيا با لكن قبل ماشي إسكيريس شلا الماء دالي كرتا الماء يا مارت ماشي شو سوي وتتند بوي أدخل هاي marka guur aan raali kaaga ahayn waalidkaaga waliga ay alha hagelin hadaad gashana waxaad ogaataa caqabad uu inaad mari doonto oo aad geli doonto noocee rabta ahaato aniga waan arkay dhowr guur oo waxaan arkay in raal iyadoo laga ahayn intee ilmahaasi galeen caqabad iyo dhibaato ay kala kulmeen marka hadaad guursanayso oo aad reer rabto inaad dhisato oo guri aad dhisto aad rabto ha ahaado guri لبدا والد أما لبدا رير لبدا فاميلي يقول إيكو ذا فرحسين إنو يهي أيا واناكسن واي ماشان ريرا كان اسمي الماء ياك صوبحايا الماء كي إمانايا هدي لبدا لبدا فاميلي قيب كاميدا يقول كان كحونتا هاينا وحابا كي إمان كار الماء حانونسن الماء نباتا يا كي إمان كار ما واناكسن مركا وحا إذن كنا تارينايا guur aan raali lagaaga ahayn inaadan gelin waayo qofkan aad guursanayso saa doonto u jeclaaw qofkan aad guursanayso waa qof aad shalay isbarateen maanta dareen iyo jacayl ma jad suukin keena maahane shalay isbarateen laakiin waalidkaaga dhanna uguma bixidid dhanna uguma dhammaan kartid ma fahantay ilaahuma xoolaha adduunka iyo qasnada adduunka kuu furnaadaan wallaahi baad nolol degan aad ku siixanayn aadan ku jireynin marka waalidka guri ee saraali ka ahayn aad nolol ka raadido waxa doonta hayso dad badan waxa jira in noloshu ay ciisho oo iyagoo maaragtay maanta gurigoodii wuxuu dhaqan kara ee yaani dulinimadaas ee sharciyu u bareereen ay ka noolaan waayaan dad badan xool maba haysta iyagoo faqri ah oo waxba haysan ee inta waalidku dadku gacan sayreen oo meel aan loo rabin shalaq lugta gashteen ay rafaadkii adduunka sidii adduunka meel ay maraan la ayhiin marka qisadaanu waxay maaratay ku tusinaysaa waalidka oo lagu gacan sayro ama waalidka oo gadaashiisa la maro yacni waalidkaaga ayaaba kuu diido qofaa lagu soo doontay waalidku waa u diido qofkaas ma rabo ayuu yiri ciladuu rabay kuu diido inaad waalidkaaga dabamarin si qofkii aada raacdo adaa isbahadisha kow waa ninkan shalay waalidkaagii oo rabin ayaad asagoo indhis shantiina soo raacday dareenka iyo wax uu kaaran uu kaa dhammaysto walaa wax kale kuu heynin laakiin gabadha lagu adkeeyo oo lagu qaaliyeeyo sharaf iyo wanaag iyo qiimo u siyaadinaysaa wuxuuna ogaanaa inaad ahayn gabar ciyaar ah haddii maanta aad og ku xumeeyaan dhulka inaad dhici iyo og yahay waayo qiimaha shalay kugu soo wato ogaay laakiin waalidkaagii yaa nacay waalidkaa qofan kuma rinay ku dhaheen intaa ka doomad isagii raacday beri maxaa sugeysaa qisada waxaan ka dhegaysta gabar munool dha channelkeeda oo aan ku xiranan ka dhegaysta runtii marka waxaan usoo qaatana waxay tahay dad saan inay maanta jiraan ayaan ogahay marka walaalayga qaaliga gabadhaan waxay tiri waxaa isoo doontay bay tiri wiil wiilkaas markuu isoo doontay waalidkay waa diideen ayay tiri waahee way diideen waxay dhaheen wiilkan kuma rabno qaladkii ugu weynaa oo nafsadii galmaalinkaasaan galay waalidkay hooyada iyo aabbahay warkooda ayaan anta dhigaha kow ka siistay oo gadaal maray baa ninkii raacay bay tiri gabdho badana ay xaaladan ku dhacdaa ninkii markaan raacay oon ciddiisii iyo ehelkiisa u raacay ayaa waxaa usoo yeertay reerkaygii gabadhiinii annagii nala joogtaa xaal iyo xumayn qaata
oo maarat u ka soo ogaada gabadhi in aan anagu haysano wajiga xumo hooyada iyo dad baan ii qaaditir markaas waayo gabadhaadii oo aan maarat soo korisay ku soo tiri taabeeshay aad la rabto mustaqbal aad u qurux badan qofkan waxaad ku diideysaa aduu adaab og ay jiraan ku daba maraysay asagii raacadna warkaaga maqal weysay uqdada ii qaaditir hooyaday waxaan kala kulmay markan hooyaday u imaado dabeecada kala bedelan wax aan hooyada isoo kirisa ku aqoonin ayaa hooyada kala kulmay bay tiri mar dambe uur ayaan yeeshay marka bilahayga soo weynaadeen ayaan guriga hooyada iska imaaday guriga hooyo markaan imaaday waxaan arkay hooyo inaysan wejiga si fiican ii sii karin in aan arkaayo in aan dareemayo in hooyo ayna sidii hore si dhumin aysan ahayn maalin maalmaha kamid ayaa waxaa la ii sameeyey tiri madax shub wax la yidhaahdo oo soomaalidu ay yaqaanaan oo gabadhu markii dhal rabto loo sameeyo yacni waa ducu gabadha inay dhasho ina ilaahay si wanaagsan ku kala keeno ayaa loogu ducaynayaa madax shub baa lagu magacaabaa marka habreertii hooyada leerta imaatay bay tiri wixii ku tiri hooyo gabadhaan wixii shala dhac waa ay dhaceen qaladkii shala gashana waa ay gashay waxbaha u qabanin maanta waa xaamilo iyadoo isku buuxda si kal iyo laaba gabadhaan u cafi hooyo marka waxay tiri waa hooyo waa beer jilicsan tahay si kal iyo laaba ay iyo cafisay bay tiri maasha allah adugu waxay kadib waxay tiri waan dhalay alxamdulilaah cunugeyga igu horreeyaan dhalay markaan umushi ka baxay waqti joogay waxaan ku laabtay guriga ninkayga guri ninkii markaan ku laabtay oo dee maasha nolosha meesha nooga sii wada socotay aabahay waxay tiri dhintay waqti kadibna hooyaday baa haddana dhimatay bay tiri meel madow iyo meel cidlaab ay kusoo dhacday marka waxay tiri gurigaygii baa iska joogay dhowr cunug ayaan dhalay waxaa jirta ayay tiri ninkaygi inuu waddankii yacni mashaqo la-aana ma amniya uu joogi waaye waxa meel ku aadana aysan jirin laakiin dadka nooloo biilkooda iska helo aan iska ahayn markii hore waxay tiri aabahay markuu dhintay dhaxal yaroo xoolo yaro iga soo gaaray oo dhaxal ah iyo waxay tiri dahab yaroo aan lahaa ayaan gadgaday oon isku daray ninkii fartan ka saaray waxaan ku yiri lacagtan qabso meesha ku celisa adduunka aad tegi karto ku tag waxna noogu soo qabo noo soo shaqey waan dhiirigeliyey waxaana aaminsanaa maanta dan intaan ku kabo inuu biritoolo oo meel yacni shaqo leh wanaagsan uu tago inuu reerkiis usoo shaqaysanayo ninkaygii waxay tiri wuxuu sii jiitamaba waa tegay wadamada yurub ayuu galay waa wada hadli jirnay xiraq xuuti ayuu galay mar qura ayaan waayay hadalkiisii ayay tiri telefoonkii wixii aan ka wici jirayba mar qura ayaaba hadalkiisa ninkii go-ay waa la waayey shan cunug ayaad haysataa dahabkaagii yaraa waad u gaday isagaad u gaday dhaxalkii aabaha aad ka hesh isagaad siisay shilin kale oo heshataa ma jiro waxaan ku soo dhacay maalin walaashaa u tag shilimaad ka soo qaad maalin walaalkaa u tag shilimaad ka soo qaad maalin baxaga tag heer lay dhibsado ayaa la gaaray bay tiri waa lagu dhibsanayaa shan cunug oo baahan dugsi aadan u hayn cunto aadan u hayn aadan u hayn kiro aadan u hayn abaa anaga kuma waxaa la yidhi cid biiri karta ma jirtee ilmaha dada xamili karin ninkiina uu kaa aamusa reerkii dhala ku wareeji ma rabinayd in ilmahayga waa aan ku wareejiyo ilmaha adeeradooda joogaan naagahooda inaan ilmahayga sii ma rabinay tiri ninkayga hooyadiisa noo qof waayeel ah oo maxaba maaragtay aan ilmahay karin waay waxaan go-aansaday inaan ilmahayga la silco waxay tiri yacni xaafadaha ka shaqshaqeeyo shilimaadka baru aan usoo raadsho saas aan wax ku siiyo nolol noocaasa ayaan galay bayta nolol noocaasa ayaan galay oo rafaad leh oo waxay tiri silac leh oon hooyo lahayn oon aabo lahayn oo cid ku garab taagan aan lahayn oo ninka ilmihii hooyo iyo aabo u noqday tiri aniga waxay tiri xaaladaas ku jira waa idinka soo dhaafay markaan qisada idin bilaabayay qisadani dhiirigelintan ku bilaabay laakiin qisadani laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa maaragtay qisadan awood ugu weyn taas waaye qisadu waa qiso laa xawla walaa quwata ilaa billaah ah quseysa waaye laakiin dhiirigelintan ku hormarma kale waa idinka iloob sori aniga wixii iska dhageysanaya idaacadda ayaan waxaan maqlay waxaa soo gashay idaacadda muxaadaro uu akhrinayo sheekheena weyn sheekh maxamed cabdi umul ayaan maqlay bay tiri wuxuu lahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah faa-iidadeedu ku hadlay qofkii akhristana wax walba oo maanta mustaxiil agtiisa ku ah ama uu isleeyahay ma arkaysid ma helaysid
هادو لا حول ولا قوة السكال يلعب نيد ولا يمهدو وهلا يا أيو هاي سبحان الله ما أنت سامحي تروحان بالله إن إرهدو لا حول ولا قوة إلا بالله أنا يعني عده هاري أن قرب شقينا تشقينا إن لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله إرهدو أدو يعيت الأرض بلودهم قدي أنا وحدة شيء ده أركين إسخن السي وضع وأن شوتشين أي إله سبحانه وتعالى وحوي باللعبي نجيدة أجوه الرئيس إن أنكحل لا حول ولا قوة إلا بالله وحا إسوح رئيسي قبر عن صاحب بان هاين أن إسكول ودا ليو جرن حل هوري أن إسوين نوع كلام قوناي قبر دي ودا مدى سكولي ميرك عليك كسوح رئيسي وي وريس تايوان وغو ورم حالكي ينو ورم أي بيتري ننكي إنو هنكاس تيلي إنو مردم بحريركي وتقتير إحدان أو قوأي إن إلما شن عنوغ أن هايستو إن حالد نوع عاس أنكو نوال هاي أيا وحي تري أنا بشيء كي تري سبحان الله قبر دي وحي يقول هذا يبي تري بالكاس تلعق بانكو صود ريا إن إله نحكا غرشينا يا ننكاي يقلبي سي إنو كوسو تشيديو أو إلمي سي إيركي سي أو صوح صوستنا إله بانكا غرشينا أنكا قبر يا أنا غنا بشي وحبان كو صود ريا قبر داس إلهي با إي صود ريا بيتر أبان كي إذا نمي لو بدونو سيدي با وحي تري أها ريري بانك شغينا يا قبر نحو إي صود ريا سي حوقولا دينا ما أنا نشوشن أو وآن وضي maal maal ma kamid waxa uu dhimatay yitir hadana maamadi dhashay ninkii iska dhimatay bay tiri subhanallah geeridi sadahday ka gadaal ayaa waxaan furtay ayay tiri alada la yiraahdo facebook waayo qofku markuu dad dhex galo wax dhex galo yaani ilbaxna oo siyaas mar walba facebook ayaan furtay bay tiri dad aan isgaranaynay oo macnaha saaxiibaan ahayn oo waxaan arkay bay tiri yaani meel boosti garayeen meeshii baan sii galay meeshii baan sii raacay haddaanba meeshii tegay waaba ninkaygii waxa meeshaas laga salaama ama laga hadlayo waaba ninkaygii bay tiri iyo naag cadaan ah kaaga daran subxaanallah naag cadaana iyo ninkaygii oo naagtu heysata laba cunug mid yaroo hadda la dhalay iyo mid ka roon ay heysataa waa qaracmay waa aan kala dilaacay tiri waa sii raacay waa sii dhex galay mise waaba ninkan oo naagtan iska qabo nolol qurux badan iskaaga jiro jawiga kaala uu ku jiro arago magaalada meelaha dalxiiska iyo meelaha quruxda badan maalin kasta geynaayo guri uu degayahay nolosha uu haysta kaala arag markaan arkay waan qaracmay ayay tiri waan maroor dilaacay maseerna way qabtay ayay tiri le naagtu ninkeeda si walbuu maaragta u yahay markii horena xumaan laguma kala tagini yacni dhibkaasaa dhacay yacni waxaan dareemay tiri qalbi xanuun ayaan dareemay bay tiri nolosha ilmihii ay ku jiraan hoos u fiirshi nolosha ninkay ku jiraan hoos u fiirshi maalinkaasan sii libi jabaaray bay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah shalay nolol iyo geeri baan kula ahay waan akhrisana laakiin maanta waxaan ogaaday ninkan inuu tashaday inuu nolol samaysta ayaan ogaaday bay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan sii laba jibaaray waan badiyey bay tiri muddo markaan waday ayuu maalin maalmaha ka mid ah isoo wacay haalow markuu yiriyey tiri waxa aan maalinkaas dareemay ma ka sheekeyn kiri ayay tiri ma fahmi kartiin maalinkaas waxa aan dareemay waxay yihiin waabka ninkii oo hadli karin ooynaaya afasiga dalbanaya ilayga raali noqo dembi ayaan kaa galay adii ilmahayga dembi ayaa idinka galay ciqaabteedana waan maray mise ninkan naagtuu qabay ayaa ku qiyaantay nin kale maray isku dhaceen way iskaga tagtay kalaabyo meelunta iska aaday nin bay kala baxday yacni sheekada markuu buuq iyo wixii kacshana waxaa layidhi saaxiib naag wadankii u dhalata joogta aada kiriif kiriif ku keeni miya horta ay furi tiri dabcan anu waxaan istiri marka naagtu mila islaam bay ahayd waayo qof islaam ahaa la furaa lana guursada soo maahan naagta ninka waa iska furtay wadankeeda joogta dhowr bilooda xarag ayaa ninkan loo jaray nasa ayaale gudaha leynta ku cab saaxiib markaan uu soo wacay gabadha marka wuxuu ka soo baxay xabsigii marka wakaanu raaligeliyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah cajiib jidan ayay tiri run ahaantii waayo ninkaygii oo aan la'aa oo intaasoo sano wixii tiri joog iyo jeeq aan laga hayn ayuu allah subxaanahu watacaala igu soo saqiray uu yiri maanta wixii ka dambeeya waxaan noqonayaa aabo fiican ilmahaygii iyo reerkaygii waa soo noqday ninkii shalliiqa ayaa noqonayaa marka gabadhan qasadeeda
هرت مهمة دوينه ولا حول ولا قوة إلا بالله وانا إلى هذا وينك إلى هذا هاي لكن واحد أقعد جور مركات قشة جور كاسنا فرق كتشرته أورالي لقى هين إن مركزته إيمان كرتو عقبات إني عقبات إيمان كرتو مركزته أقعد قبل بدن أوحن أقعد هاي كذب على رنمان دتكوديون أقين عقبات هاي مرين كالة أرك dibka yara faadka ay mareen kaal arag horeyna waxa loo yiri walba shishac is saarto ayaa lagu bireeyaa ya waa arkay dad is jeceel oo qabiil dareed isugu diiday waan arkay waxaan arko kale dad la yiri in maaragtay in colaad nuucaasa iyo wax nuucaasa naga dhexay ismigu san karno ee gabadhii ay ka daba oroday ee markii gabadhii ninkii ay wadad ninkii uu watay la maqlay aniga shakas ma aklaa kuwa maqla waya gabar ba macnaha laba Soomaalida waa taqaana qurux iyo qansax isku dagaalan Soomaahan ee qurux iyo qansax isku dagaalan gabdhii markii wiilashii ay uga reeqo reeq qansax hadana way shukaansana way jeclaanaya cidra qurux wiilkooda ayaa gabar reer qansax jeclaaday gabadhii ayuu la soo buxo la soo dhuntay markii ismana guursadaan ma ahan sheekada la colaada ka dhaxeeso marka deeyada walaalka iyo ninkaas arkas dilayaan yaan guurku waa ajeeb subhanallah waxa laga ilmo dhex beerin labada qumbal kale cidin karaba wiilku waa imaada gabadhii wato cidii waa maqlan gabadhii la watay maqlan qoriga qaateen way bursadeen haye ninkaasna wuu ogyahay in la soo bursanaayo oo gabadhii laga reebo hadirka dib imaan ila dilay dabcan labada sagaaleen dad wasagana watay dadkii isbursaday walaalkeed walaaleed ku jiraan ayaa xabadihii la iswadaasaday walaalkeed baf meesha la siiyey waxay ka soo carareysaa ninkii markaa haddana beritoole yacni ayada waxay imaaneysaa rafaadsan nolol haysan ilmo ku silacsan ay imaane haye sharna dhiiggaas dhibkaasaa maarta baxay taas waaba colaad colaaddu aad u xanuun badan tahay laakiin marka labadeeda waalid iyo qofka nacaan waxay rabaan ku nacaan dhaqan xumaha ka sheegaan qabiilaha ku nacaan wuxuunaha ku nacaan haddii dhahaan labayada waa qofkan ma rabno inaan guursato haddii ku dhahaan waa inaad ka joogtaa waa inaad hee ka joogtaa oo iyagu baarnimo samaysaa laakiin haddaad ka joog weyso waxaad ogaanaysaa berri in caqabad ku qabsanayso caqabado badan oo mugdi ah dad badan oo galay baa oga runtii guur daraaddeed u galay ilaahayna kuma keeno intii ku dhacdana ilaahay ka samato baxsho inta dhiman oo maanta weli aan guursan waxaan leeyahay ka jooga kahee ka jooga guurka aad gelaysaan madax madax isugu tuureysaan aad ogtihiin biri ka maalin inaadnaan wanaag sharaf ku noolaanin bal hadda cunug yaro fuud dheeraa oo guriga habar saxan jeerada ka cuno ayaa inta gabar jeclaatilada waa igu kan waa igu kan dad guuleysto saas ku guursadeen way jiraan dad badan oo guuleystay oo saas isku guursadeen waa ay jiraan laakiin boqolkiiba intaas ma badna dadka soo guuleysta ani waxaan ogaa wiil walaalkay ah habarirtay dhashay oo waxaan ogaa asagoo dhuucil ah gabar kale oo yar ayadana dhuucil kale ah yacni waa la isla baxsaday wiilka waa agoon ilmaha agoonimay habarirta soo korsata aabuhood waa ka dhintay dama dagaaladii buu dhintay haye ilmi waa agoon waxaa waa laga yaabaa qaaran loo soo arushamay wax kadna laheynin haye gabadh ninka wasla fakadeen waa kana asoo gabadhii isku soo xiray halkan soo istaa naagtaana wataa halay dhiso waa in dadka loo dhex galo adeeyaal dadka loo raadsho lacag isku aruursho wixii loo dhiso maasha allah maantana waa dad family aad u qurux badan oo caruur isku dhalay kaal iska araga marka dad badan oo saas isku raaco guuleystana way jiraan laakiin ma badna boqolkiiba ma badna adoo marka u jeeda mugdi aad u socoto yacni nolol aan lahayn iftiin fara badan ooda maanta xoolo ugu dhimanaynin aada wax kale u dhimanay ee maanta aada leedahay waa aygu ninkan waxaa adnihilaa ka jooga kana digtoonaada qof raali lagaaga yahay waalidka ku qanacsan yahay labada faamil isku qanacsan yihiin guur lagu wada faraxsan yahay gal hadiiba inaad guur gasho aada doonayso waxaad leeyahay meel ba joogtaan waa muuqaalkii labaad like-tiin sheertiin hala arkay commentigiina quruxda badan waxaad leeyahay meel ba joogtaan ramadaan kariim
إلهي سبحانه وتعالى هنا وافتشي حقا الله هنا قد يكوي قرية قروح بدن أو أدونك أنت جوغان كونستان يسواج قروح بدن أو ما شاء الله أخ أو نلوشا يعني قف كل فهمة أو فرحات درنسية أو مروق إدواتا أنتو سن إلهي دمانت أنت قردون كخصيو أنت مارد ما أنت قر هيسو تو قريود ولا قيهين حدي كحيين نبان كودا ما حاسس كودا اللي هو ناتيان لي هاي بقعد الميل بتشوكتان صبح نمو ناكسن ومال خلي مقال في لبعض لاك شات كومنتي وحقينا فكرة قرحة بدنا وحقينا نلسو ذا يقصوينك ديك لك فايدين يكون إرجال انت انتوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.